casharkan waxaan ku baranaynaa goals of information security, balse intaanan guda gelinin goalska laga leeyahay information security, waxaan u baahanahay aniga adigu inaan isla fahanno information security waa maxay. Information security waxa waaye waa difaac laga difaacayo informationka ama resourciga qofka aan loogu talagelinin inuu arko. Waxaa kaloo laga difaacayaa waxa tahay informationkaas ama resourcigaas in attack lagu sameeyo, in theft lagu sameeyo, ama in dhibaato loo geysto damage data lagu sameeyo. Waxaana ka mas'uula marka information security-ga waa information security officer-ka organization-kaas u shaqeeya. Marka waa inuu markaas ilaaliyaa information security officer-ku waa data confidentiality. Data confidentiality marka waxay ee hagaagee baa waxay tahay waa markii laga ilaaliyo data-da intaan kor ku soo xusay oo ah unauthorized access, attack-ga, theft-ga in la xado data-di iyo in data-di dhibaato loo geysto. Marka ayadoon la xadinin, ayadoon access lagu sameynin, ayaa waxaa la sameyn karaa data-di in corruption lagu sameeyo. Marka waxaa meesha ka baxaya baa waxay tahay waa availability-gi baa ka baxaya, waa confidentiality-gi, waa integrity-gi baa ka baxaya. Waana u tegi doonaa intaas oo CIA la yiraahdaa triad. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay as a security information officer in data-daada inaad xifdido in all forms, ama data-du ha ahaato physical data oo warqad lagu daabacay, ama ha ahaato data oo digitala. Data digitalka marka waxay sii kala tahay data at rest iyo data in motion. Data in motion waxaa laga wadaa waa data markii hadda kasoo qaado kale PC halkan yaalla, PC-na halkan way yaalla. Markay data-du nad uga dhex marayso ayaa waxaa la yiraahdaa data in motion, details-na waa u dhiga doonaa. Waxaa kaloo jirta nidi data address. Data address waa data lagu save gareeyay hard drive-ka oo markaas aanan la isticmaalaynin. So waxaa lagaaga baahanyaa marka inaad business risk-ga waa inaad minimize aad ku samaysaa, sababtoo ah waa in all forms of data waa in la protect gareeyaa. Haddii marka intaas aan hadda soo sheegayo, haddii markaas la sameeyo, waxaa ka baxaya meesha oo aadna hoos ugu dhacaya waa security risk-ga ayaa hoos u dhacaya. Marka waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad fahanto goals-ka lagala leeyahay information security. Information security goals-kooda markii lasku soo duuduubo ayaga dhan ayaa waxay yihiin saddex. Saddexdaasa waxay kala yihiin waa prevention, waa deduction, waa recovery. Prevention waxaa laga wadaa in wixii laga hortago. Deduction waxaa laga wadaa waa wixii in la ogaado markii attack uu dhacayo. Recovery waxaa laga wadaa waa markii wax dhacaan sidee looga soo laaban karaa. Soo haddirtaan prevention markii la sameynayo kale waxaa loo diidi karaa qofkan inuusan access u yeelanba resourciga. Soo haddirtaan haddii attacker oo kale, haddirtaan haddii kasoo qaado kale company-ga data-diisa, haddii ay open ay iska tahay oo iska furan tahay oo online-ka laga soo access garee karo, ma ahan prevention maadan sameynin. Marka waxaa sameyn kartaa inaadan awood u siinba qof bil-aadan inuusan arkin aan loogu talagelinin data-da company-ga. Marka maxaad samaysay? You prevent qofka inuu arka data-di ama inuu access gareeyo. Deduction waxa waaye mararka qaarkood waxba kama samayn kartid in lagu hagareeyo, sababtoo dadku waa isku dayayaan inay ku hagareeyaan. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad ogaato in hackingka uu socdo. Sida waxaa isticmaali kartaa oo kale IDS. IDS wuxuu yahay in details aan ugu tagi doona iyo sida implementation loogu sameeyo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogtahay markaas unauthorized user-iska, unauthorized data access-ka markii la sameynayo waa inaad ogtahay. Iyo waxaa lagaaga baahan yahay oo kale data-da markaas laga koobiyey ama laga tirtiro kale waa inaad ogtahay, sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay inaad dib aad u raaci kartid wax alla wixii oo qofku sameeyo kale, sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay mararka qaarkood inaad investigation inta ku sameyso qofkaas aad samayn kartid trace back wax la yiraahdo, oo qofkii network-gaaga soo galay ayaa haddana IP address-kiisa gadaal inta ugu raacdo ayaa waxaa ogaan kartaa exactly meesha oo origination uu kasoo sameeyey attack-gaasu. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay nidi oo goals-ka kamida information security waa recovery. Recovery-ga marka data-da haddii la dhaawacay oo kale, haddii dib loo geysto oo kale, haddii la tirtiray oo kale, sidee intrusion kaas lagugu soo sameeyey, sidee dib looga soo laaban karaa? Sababtoo ah waxaa dhici karta in lagugu sameeyey malware oo kale. Malware marka waxaa ognahay inuu encryption data-da inta kaaga sameeyo aada decryption aada samayn karinin, oo lagu leeyahay ilaawa inaad lacag dhiibtaa. Soo haddirtaan malwarekaas marka wuxuu noqon karaa ransomware marka haddii lagugu sameeyo datadaadu, laakiin hadday offline backup hadday kuu ahayd kama walwalaysid, sababtoo waxaad samayn kartaa wax kasta intaad tirtirto aad datadaas soo ceshan kartaa, sababtoo ah already datadaada ayaa waxay kuu tahay backup, ayay kuu tahay oo offline backup waaye, maahan xataa online backup. So siyaabo badan oo waxaa jira looga soo laaban karo. Waxaa kaloo dhici karta inay wixii ay physically
in damage ay noqdaan oo serverka inuu physically damage noqdo. So waxaad uga soo laaban kartaa taas oo kalena inaad labo server inaad haysato, saddex server inaad haysato oo mid hadduu damo midka kale ilbiriqsi ahaan oo ku soo kacayo. Marka guud ahaan goal iska laga leeyahay information security ayaa waxay yihiin waa prevention, waa deduction, waa recovery. Saddexdaas point hadaa fahamsan tahay waxyaalo badan waa ku fududaanayaan.